منك اكو الوصمه في عكايل اميده سامك اذا انت تلاقيها تجي قرحه سبحان الله العظيم وحقاد ايجابي عنب تاثير او صغير ك لوغو بربارينايو ارب دراداس جيت كاني انتو يري هي ايا جلديس لتوسيا اي لما قلوعيو هادو جيت كاسي ديرادو اسك دايان ميلا تا ام بيغتا امدا ام كوسو عاد بيتا بيتا كنا بيتا كنا ايات الى كيتو اي اف حسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش مركا اريغو وحا وا ابن ادم كودنا لا لا حدي وحا لا دحاي يا ابن ادم ادونك سارت او جيسا لكن الهوني يعني يسو هو اوكسونا لكن تن ما تن ميد اديغا انا ديتا او غفينو مس ابن ادم اي غوشين اللي غويسن يعني ragu gogoshay digu waysayeen kunta dadka maray walaal macaan fiiri nin dhan oo ma arti madaxa tuma kulo gafuur weero meel fadhiya gabadhii intay surgu feysay inta buu dagnaaya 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 adigu ma hayo nagadaji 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 ma kam ilka baalays jaa ma raad dagnaaya jaa ma maalayso wadan waa ceeb aniga hay caayin waa jaa ma waa galadex atwal sambar kalada tuu aniga dhigu caayin waxaan naayi dhahaysa ما يبقى عدوك إذا ما يجبتو أنا إذنك إذا ما هستغي أنا وإذي واني بس كو طلبات ولا المعارين أنا كو ما هستغي وانون بيقاتها يقفكو حدانو سمين كرا إساقا حرة وحان قولا نين الله يسكو مهاجا تشين كرا ولا نمان كلا عقب بحين أيان ناكتي ها ما بحما يزدعي ناكتي هاي بروبك نووي الله ما فيري كرا العقب بحين أيان رقب خايدين بين أغذين مركا ولا يسيدا قيلا يسكو دول بودان محاكرة انت حاله حاله ما تقانا هرت وانا ذا في عنتهاي لكن أنا جب قفل بحبوك صباحا أنا جب برنامج أنا قصباحني مرة من إنا جوجينو لكن ما أنتوا حماش أسبوع إمانة واحد تهاي إنا الرجلين صومالي أسينو ما دام قالت عنت صور حك شماشة إيريادة دقتات لكن برنامج كان برنامج كنا هذا حتى وافير ستة برنامج كنا برنامج كنا وصي وذنينا وي هاي ادو دو وانا لكن طبيعي كان استغاده العرب بدها وتا برنامج العرب بدها وتا برنامج هذه ابتي وقت مارك ابتي وي وين سلام يا ورا اسكو تاولين اخر ميلن بلدين جايين الكتاب يقول لك اخر اله ما هي باي وما سنت جني اخر اله نو جني لا ودنا هي سو دو قبيصه سوغش قبيصه هي ابتر ويسكا قايمت قبيالدا ابتي جتاتي horta aad idin salaamay ee dhamaantiina abtiyo macaan horta waxaan halkaan u soo galay waxa waaye horta family aan family qof badan ma ilaa waxa dhiko tan labaad horta waxa sameeyneysiin iyo wixii kale taba waxa jalla wa ala tabaarakallah idin kula xisaabtamaayo waxa anaga maxkamad idin saareena ma ahan waxa anaga idin kula doodi karna ma ahan laakiin muhiimada waxay tahay وقت walba aad life ka soo galeysaan ama aad ma aragto wax sameeyneysaan ka taxadar kaliya awlada yaani awlada wax lagu kafto ma ahan saqiir way wax ma ogo dabcan aniga xataa waxaan kamid ahay dadka ka xumaada oo waliba reaction ka soo bixiyay gabadha yar video aniga waan garbaashay ha marka aniga wax caay ah ama wax aflagaada ah oo ma aan geysanin laakiin wax yar baa aan u macneeyay oo kaliya soo marka waxa way ani hooyaan ahay alxamdulillaah awlaada leeyahay awlaadeedana waxaan jecelahay wax wanaagsan inaan ku barbaariyo on si aan maaragtay berito leeyseen awlaadeeda aysan maaragtay loo bartilmaameedsan oo loo dhihin hooyada xumeeda ku dhashay ama family-ga xumeeya ka soo jeeda saana loo dhihin yacni wax walba on awoodaa inaan sameeyo waxaan intaas ugu gambanaa waxa weeyaan awlaadeeda dartooda oo maaragtay aan oga xishoonaya soo marka family-gaan waxaan leeyahay wixii aad sameyn laheedeen dabcan idinka idin taala iyo ilaahiina weyna subxaana wa tacaala aniga faa'iisa ka hadli karin daar cala soo ka hadli karin dad kale ka hadli karin laakiin muhiimadu waxa weeyaan walaalayaal caruurta kaftan magalaan waxa weeyaan waa hantidaana moogta Ilaahay hadiidu ku sii waay si wanaagsan Ilaahay markuu owlaad kugu irsaaqayo wuxuu Ilaahay ku sii inaa si wanaagsan u barbaaridid yaani ama muslim ahow ama gaal ahow arinta ilmaha waa la qaatay arinta ilmaha waqti kullu mitaas wadaba dhicmayso
ha marka irsaqad ilaah ay abood noo soo shaqay irsaqad ilaah oo ay abood noo soo shaqay absolute abo waa shaqay in allah yirsuqo man yasha oo bixir hisaab bixir hisaab waa ku oksona hay ku in allah yirsuqo insha allah bixir hisaab aniga waxa waa in allah yirsuqo man yasha oo bixir hisaab alas waxa marka soo kac ilaah irsaqad meel ku saaraya absolute laakiin sumiimadu waxa weeyaan waxyaabaha aashaysan yasna caruurta idin ka maqan waxa ayaan isu saarno hadii kala dabka dhana iga tagay ayaan awhe waatana soo qabso aya soo qabso ha soo ku soo waa ina naga la tashataa marka koowaad taas waa waa talada adiga ugu socota labaad waxa weeyaan aniga horta qoyskan waa maqlay asha video maanta socodana waa arkay fadlan aan daayro naga dejiyo brada brada naga dejiyo xubka bakala aniga asuma boonahay qofka naga dhaaf brada nin caana weey waa nin caana weey aan tugno dadkiisa nin caana weey dadka respect to see dadka adiga ma lihiin maxay ka waxa ka dhisan ayaan caan ma arkay you have to respect you have to respect ni dhageyso adiga aniga kuma caynayo qoyskaagana caymaayo laakiin talaan ku siinaya toosa waxaan wadaaga dabkaaga dhacay waa meemasha toosa ku siinaya kuma la suma salaaxay laakiin waxaan ku leeyahay adduunka waxa loo hadlaa loo shaqeystaa waxa aagare iyo adduun aan faa'iido ka helin dadku dhan waa dajiyaa ayaan dadku dhan waa ka daashay meesha aw ayaan ani male maqla wax yar toqobso ay ayane daayro wax ku bariya bilis marti baan kuurin ma maxaa qulbada ema tuuri wala hariga ani ma tuuri